نبي وحي عليه الصلاة والسلام في نذوة هردا إلهي هنع وقفك توسية نيو الصول لورتا هذا كور وعلى سوق أبتي فر وعلى سوق فرساري وعلى لوك الحاجة قاتي إذا دقال حوقنا وقد عيد دقان كبغد ركين إيه كاترسن قبل كالصول ما أنتي شري أحد كاسي وعيد مدى سمال لان وير ركوسو قادين عيد مدى إي سي سي إيه لقلوري قاعن كوانت الدقان كاسي ودهان بس سمال لان سيدا ورقو شيقي يانا واحد سمال لان لحق يتشيين قاعن تلوغا لقي سراكيل كم إذا عيد مدى هو قامين يي وير ركا إيه كوسو قادين عيد مدى إي سي سي شعب كود غن مقالة قروي عاسود بنتلان أي باغنا بدأ دود راي تذكر هالكاسي كود دقال مايا دقال كماشا كدعي دقال رجسي سهانا دقال كان دورة حقا هين أو دين توافق سنين وان شريعة وافق سنين أو آها ومد شهد إلهي لوقود وانا يعني هاي هرت ببنانا دقال كان تيل لا سعانو كدعي أيو دبا سعودي دقال مارتي وحوي دقن كي معانا هب وانا سن كوبرا كود عينا ماهن ودقال وحوي دين تنا اسلام كان وافق سنين او فتنه الهي قران كيس كريم كان واكو شيغي واكو ديده ان قفكو وحوي مسلم كان قف مسلم قف مسلم انو ديلو قف قف مسلم ديل الهي و هو دياري عذاب وا لعنادي حريسته وا كديريه و خول بو كديريه نبي قران وحو شيغ عليه الصلاه والسلام وحو يال فتنه نائمه لعن الله من استيقظها ان محمد فتنه وي هردا قفكو توسين على الهي كو دحو لكن ولاله وحا جيره هل ارين با جيرته هلكا ارين جيره وحي تهي dad ba wax ka wax wax ka mushtariyan qofka muslimka dhigiisa iyo ka shaqeysigiisa haddii waxaan u soo joornay qofka waxa la ilaa 200 qof intuu 99 qof intuu dilay wixii 10 ma leeyah hadda waxa laga hadlay qofka 800 qof dilo ama 900 qof dilo ama 1000 qof dilo ama 2000 qof dilo haddana waxa weeye ilaa haddartan wixii ku shaqeeyay faraha kula sii jiro nabana wixii calayhi salaatu wasalaam man daa ila casbiyati falaysa minna qofki laa qof reebelo qof ilaada naga mid maahan anagu waxaan qabaa إن إلهي لقى بقى سبحانه وتعالى إن نود ماشى لغوص لغوص الدباره خاصة واحد لقى ربادات كتقدر يقبل كاس برجع دكان برعة واحد لقى ربا واحد مودا إنه واحد ويا هالمامين لكن كي يسلوكي يدين تسلك وين هالمامين بمودا هدي اللي يروى رجال ولا حلا وهدي اللي يروى رجال ولا يسدين وهدي اللي يروى رجال نود عن كشقة يسنو أو واحد اللي يقدر نورش يكون في عينه نقول نورانه walaalayaal waxa way xabadu ma taqaano waxa way ninkan waa madaxweyne iyo qofkan waa qof hebel ahaa iyo qofkan dambi ma lahayn waxa ma taqaano mar haddii wax bedel isku rafidna bilaabato ki daali haa iyo ki labada iyo ki wanaagsan iyo ki xumaa labada waa taabanaysa nin la soo fariisay soo joogso laga waayay hadda waxa la tahay waajib isla marinaya nabada waa nimanka walaalahay oo isaaqa nabada waa diideen dhibaato badan bedelka u geysteen xaquuq weyn lahayn iyo dal ahayn bay raadinayaan waxaad ku ogaan kartaa talaabada qaadan waa la go'aysaa waan xaq darada ku socdaan qofka hadduu xaq ku dagaalamayo waxba ma gaaraan laakiin qofka hadduu xaq darada ku socdo waxa weeye waa jabaya haddii xaq darada iska deyna oo in soo dhiibin oo in nabad ku baaqina sidaas bay aqal ku damaynayaan anigu waxaan ugu baaqi lahaa war dhibaato aragtay oo wax badan ummada waa dhibteen oo dhibaatada wayna ka soo afaxday waxaan dhihi lahaa toobad keena oo waxa tiraadaan soomaaliyay khalad baan u galnay dalka soolna khalad baan ka galnay ummadu ha nacfid haddii kale xabadda say inuu ku soconayso ilaa cal madow layna ka harimaayo haddii dhibaatada idinka bilaabay ummaduna waa u jeedaa gardaradana waa la arkaa ma fahantina cid bini aadan oo maanta idin garaabaysana ma jirto nio soo loorta hadda ka hor waa la isku qabtay fara waa la isku fara saaray waana lagu kala xaaji qaatay oog baana la geeyay nimanka kibirkiiyo sintaaga badnaa maantana waxaan ku leeyahay dawladda hadday bar la soo rogaal celiyaan ilaa labiga gaatama la isla gaarayaa iyo caynaba iyo waxaan waa la iskala tagayaa iyo burco ilaa labiga gaatamo baa la isla tagayaa oo taasaasa kaa leeyahay hadday inay xabad soo ridaan waaba ducadayadii way anagu dhalinyarada hadaan nahay dagaalada hadda dhacaya waxa la wuxuu kordhinaya male alfinatu naaimatun nabigu wuxuu calayhi salaatu fiinadu waa hurda ilaahay ha nacdo qofkii toosiya maalin walba soomaaliyeed baa dhimanaya oo ma garanaysa kii diinay helnaar buu noqonaya kii kalena waa kaas waasna waa dhintay oo deysanuna alqaatilaan finnaar wey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leeyahay dagaalkaas haddii awal xoog baaba la isku haystayo nimanbaa niman u dowladeynayo magaalo haystayo wixii haddii dhammaaday oo nin walba magaaladiisii tegey waxaan leeyahay dagaalkaas wax faa'iida korrin maayo nimanka weli waxaan leeyahay dariska oo isu muuqdo oo reer baadiyaha oo deegaanka degan waxba kala ma garanaysaa korrin maysaan waxay laba abeese kala gootay macaas magacaan ma kala goosan maanu ognahay shalay rag baa ka dhintay shan rag baa ka dhintay
هل قفوا دنت أيام مجرن الساكحون النبي عليه الصلاة والسلام هل قفوا دول من الجدل أي واحد كلفوا ضايله هدوك إلى الرجوع وحن لا نمكن لا يرد عليه وما له بحبده سلدة عيو أم حاك سوتشي ذو حبده توتشي عليه النبي عليه الصلاة والسلام في ندوة هردا إلهي أنا على قفك توسية نو صل لورتا هذا كور ولا سوق أبتي فر ولا سوق فرساري ولا لوك على حاجة قاتي إذا دقال حوجا وكذا عيد دجان كبغد ركين إيه كتر سن قبل كسول ما أنت شري أحد كاسيو عيد مدى سمال لان وير ركوس وقاذين عيد مدى إس إس سي يا لقلو لي جان كوين تدجان كاسي ودهم بس سمال لا إذا وير ركوس شيء جان واحد سمال لان لحق يتشين عن تلوجا دقي سراكيل كم ده عيد مدى هو جامين يجي وير ركاي كوس وقاذين عيد مدى إس إس سي شعب ku dhaqan magaalada Garoowe Caasimadda Puntland ayaa baaqna badad u duray dadka halkaasii ku dagaalamaya dagaalka meesha ka dhacay dagaal horti sidii sahana dagaalkaan dowladu xaq ahayn oo diinta waafaqsanayn oo shariicada waafaqsanayn oo ah ama mid jeed Ilaahay lagu dhawaarayaan ahay horti ma banaana dagaalkaan tii la saacanood ka dhacay ayuu daba socday dagaal maaratay waxa weey dhaqankii macna hab wanaagsan ku bidha ku dhacayna maahan waa dagaal waxa weeyaan diintana islaamkan waafaqsanayn oo fitna ilaahay quraankiisa kariimkaana waa ku sheegay waa ku diiday in qofku waxa weey muslimka in qofku muslim qof muslim uu dilo qofku qof muslim dilay ilaahay wuxuu diyaariyay cadaab waa lacnaday xariista waa ka dheereeyay wax walba ka dheereeyay nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay al fitnatu naaimah la'ana allah man istayqadaha nucmadu fitnada way hurudaa qofku tooseen calada ilaahay ku dhaco laakiin walaal waxa jira hal arrin baa jirta halka arrin jira waxay tahay dad baa waxa mushtariyaan qofka muslimka dhigiisa iyo ka shaqaysigiisa haddeertan waxaan u soo joogay qofka waxa la yiraahdo 200 qof intuu 99 qof intuu dilay wixii 10 ma leeyahay hadda waxa laga hadlay qofka 800 qof dilo ama 900 qof dilo ama 1000 qof dilo ama 1000 qof dilo haddana waxa weeye ilaa haddeertan wixii ku shaqay faraha kula sii jiro nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam man daa ila casbiyati falaysa minna qofki laa qof reebel qof yiraahda naga mid maahan anagu waxaan qabaa إن إلهي لقى بقى سبحانه وتعالى إن نواد ماشى لغوص لغوص الدباره خاصة واحد لقى ربادات كتقدر يقبل كاس برجع دكان برعة واحد لقى ربا واحد مودا إن أي واحد ويه المامين لكن كي يسلوكي يدين تسلك وين هالمامين بمودا هدي اللي يروى رجال ولا حلا وهدي اللي يروى رجال ولا يسدين وهدي اللي يروى رجال نواد عن كشقة يسنو وواحد اللي يقدر نورش يكون في عينه نقول نورانه walaalayaal waxa way xabadu ma taqaano waxa way ninkan waa madaxweyne iyo qofkan waa qof hebel ahaa iyo qofkan dambi ma lahayn waxa ma taqaano mar haddii aad bedel isku rafidna bilaabato ki daali haa iyo ki labada iyo ki wanaagsan ki xumaan labada waa taabanaysa nin la soo fariisay soo joogsay laga waayay hadda waxa la tahay waajib isla marinaya nabada waa nimanka walaalaha iyo isaaqa nabada waa diideen dhibaato badan bedelka u geysteen xaquuq weyn lahayn iyo dal ahayn bay raadinayaan waxaad ku ogaan kartaa talaabada qaadan waa la go'aysaa waan xaq darada ku socdaan qofka hadduu xaq ku dagaalamayo waxba ma gaaraan laakiin qofka hadduu xaq darada ku socdo waxa weeye waa jabaya haddii xaq darada iska dayna oo in soo dhiibin oo in nabad ku baaqina sidaas bay aakhir ku dumaynayaan anigu waxaan ugu baaqi lahaa war dhibaato aragtay oo wax badan ummadda waa dhibteen oo dhibaatada wayna ka soo afaxday waxaan dhihi lahaa toobad keena oo waxaad tiraahdaan soomaaliyay khalad baanu galnay dalka soona khalad baan ka galnay ummaddu ha nacfid haddii kale xabadda sayna ku soconayso ilaa calmadow layna ka harimaayo haddii dhibaatadan idinka bilaabay ummaduna waa u jeedtaa gardaradana waa la arkaa ma fahantina cidna cid bini aadan oo maanta inin garaabaysana ma jirto nio soo loorta hadda ka hor waa la isku qabtay fara waa la isku fara saaray waana lagu kala xaajo qaatay oog baana la geeyay nimanka kibirkiiyo sintaaga badnaa maantana waxaan ku leeyahay dawla la hadii bar la soo rogaal celiyaan ilaa labiga gaatama la isla gaaraya iyo caynaba iyo waxaan waa la iskala tagayaa iyo burco ilaa labiga gaatamo baa la isla tagayaa oo taasaasa kaa leeyahay haddii inay xabad soo ridaan waaba ducadayadii way anagu dhalinyaro haddaan nahay dagaalada haddeer dhacaya waxa la wuxuu korinaya male alfinatu naaimatun nabigu wuxuu calayhi salaatu fitnadu waa hurdaa ilaahay ha nacdo qofkii toosiya maalin walba bulshada soomaaliyeed baa dhimanaya oo ma garanaysa kii diinay elnaar buu noqonaya kii kalena waa kaas waasna waa dhintay oo deysanuna alqaatilaan finnaar wey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leeyahay dagaalkaas haddii awal wax xoog baaba la isku haystayo nimanbaa niman u dowladeynayo
magaalaha haystay wi hadii dhamaaday oo nool magaaladii tigay waxaan leeyahay dagaalkaas wax faa'iido korin maayo nimanka wali waxaan leeyahay dariska oo isu muuqdo oo reer baadiyaha oo deegaanka degan waxba kala ma garanaysa korin maysa waxa laba abeys kala gootay macaas ma caan kala goosan maan ognahay shalay rag baa ka dhintay shan rag baa ka dhintay hal qof oo dhinta ayaa ma garanaysa ka xun nabiga waxa alayhi salaatu wasalaam hal qof oo dulmi lagu dilo ayaa waxay kala fuuday ilaahay adduunka in la rogo waxaan leeyahay nimankiina dhallinyaradaadu oo maalinba xabadda isla dhacayo ama maxaa ka soo jeedow xabadda joojiyaan leeyahay.